بسم الله الرحمن الرحيم. وحن بالعبان ان حفلت دي حفلت دي الواحد كوصة عبصانت هاي وحفلت لغيسي ورلح مريسة بدحدة اوبر وهو قامين ايو مضحة بابليك ريليشنس نورث امريكا مرايكا كي كندا والله الهدى ارم بلينك واه نيكا وقصة الرأية قوان لغا قادن كرا أرمها الدرا والله دا كقادن كرا واحا كالو الله سعوتا قابلنا او قابل سن حريركا اما كومونيكيشن كا اوبر ويدان الله الهدى فريدي جولدستين لابداس ايا مرتي انو اه انيقونا واحان هاي عبدالسلام اسمان يوسف او اه لطالية او سعودة ارقيا هان لحدة حاذين اه او درا والله دا ريميني سورة او عدو البالي صومالي ينن صومالي با سيدي حلو وهلي لها لباتوين كدرا والله دا اوبر درا والله دا اوبر وحكا كوبيهين قيبا كالدوان دليفريكا كوا بلاك كاركا كوا اوبر اكسكا يوحي ورلحايا درا وال اوبر ودرا وال اوبر وي مركب مهمة دا اوبوين اميشن عن عاوي سبمانتي سغن ميدوحا وي ان لبادر لنا اي وضا هدلان عبا شوئيك قود ليسكسو قود بيو هل كان وحال أهلو ما قاريو وادقران كرتان ده هده وحاوي واسبرشو وحسوي دارسي يكا وضا حضل سيدي اللو قاري لها انتلا وضا فريستو والله وضا لنا قود ديو اسكسو صاران ان اي اسكود ديان ان اي حاليان الرمحة يقا دحدو ده انتا سوا غيبت صوماليقا ان waxa ku nasiib badan ahay waxa inala jooga turjumaan ana baaran oo intan hadlay u turjumeysay in qoliyaha jinnabiga uu barka socdo sidoo kale marka la gaaro su'aalaha la isweydiinayo qofkii ingiriisi ku weydiin kara xurbu u yahay qofka raba inuu su'aashiisa oo afkiisa hooyo ee Soomaaliga ku soo gudbiyana gabadha walaashayna ayaa u turjumi doonta aan mar dhow u yeeri doona Aaron Blinnick oo isaguna ka hadli doona ujeedada guud iyo inay ahay qaybtan tahay listening session lays dhageysanayo labada dhinacba kadib waxaan u yeeri doona xubno kala duwan oo community ka mid ah kadibna waxa aan qaadi doona su'aalaha iyo kadibna waxa ka jawaabi doona su'aalahaas markaan collect gareyno Uber after that waxaa ka jawaabi doona in kooxda Uber si general ah waxaan dabeedna eelaamin doona istabaha kuwan ku xiga oo hadda kadib la qaadi doono so waxaan hadda u yeereeyaa madaxa North America Public Relations ka ee Uber oo la yiraahdo Aaron Blinnick. Thank you, Abdul, and first and foremost I just want to thank you all for being here today and thanks to the Somali community leaders for hosting us. It's a real honor to be here. The hospitality has been truly phenomenal. We've been enjoying the food and the tea to date, but we're here for the conversation. So I won't speak very long because we really do want to spend most of our time together hearing from you. Our intention for being here is we want to demonstrate through both words and actions that we do very much care about your experience with Uber and what has happened to date, and also where we can work together to improve the quality of the work on the platform in a way that benefits both drivers and the community and creates a more sustainable environment for the company. I'm sorry. marka waxaan rabaa inaan idin sheego inaan labada dhinacba wixii dhibaato ay sheeganayaan ama ay dacwo qabaan ama ay ku mudaharaadsan yihiin ba inaan wada dhageysano aan fiirino waxa uu barka qabtaana aan idin la soo xoo waxaan idin kala qaban karnaa xaaladiina meesha mareys idin kala socosiiyo this is our second time here in just a few months meeting with members of the community so while today is mostly going to be listening for us it's just the start of what will be an ongoing dialogue where we work together marka waxaan u baleenayaa markani waa mar labaadkii aynu isu nimid waxaan sameynayaa inta badan anigu maanta dhageystaan ahay waa idin dhageystanayaa xaaladiina dhageystanayaa si aan u ogaado meeshay aan gaarsiisanahay
And I think I'll leave it there and just open it up to give it back to Abdul to help moderate this conversation. But looking forward to it. Thank you. Waxaan hadda u yeerayaa oo aan rabaa inuu laba eray ka yiraahdo qof aad muhiim u ah community-ga isla markaana ah driver Uber ah waxa uu wadaa black car-ka laakiin waa driver ama black ha wado ama ex ha wado waxa la raadinayaa waa isku xuquuq weey waxaan rabaa in aan u yeero Mr. Abdicasiis Ciilmoge waxaan halkaan isugu imaanay inaan gaarno conclusion sidii aan wada shaqayn lahayn Uber ka nimanka ka socda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool darawaliinta ah iyadoo aan ogahay inay jirto dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan oo saameysa especially darawaliinta oo xaqoodii ay ku leeyihiin in so many ways waxa macnaheedu halkaan aan ku soo koobi karo ma aha hadii aan wax ka taabto waxaan xitaa igu maqaala ah inaan ay jiraan in la yiri baabuurta hadday 150,000 mileage ay gaaraan in laga saarayo aysan sii shaqayn doonin arrintaas marka waa inay su'aalaha aan qabay ka mid tahay inay iga jawaabaan aan ka codsanayo waxaan u yeeray nin isan ah isan dhaqameed ah muhiim ah oo la yiraahdo Sultan Abdikariim bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah ilaahi baa mahadsanka leh marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaamka bacdi walaalyaal waa ina salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa martida noo timid oo Uber ka socota iyo turjumaankeena waxaa hubaal ah Soomaalida Uberka wada iyo liftigaba dhib badan inay qabaan intaan ogahay hadda ninka ila fadhiyay oo agteeda fadhiyay wuxuu ii sheegay inuu Uber wadi jiray gaari boolis uu ku dhacay accident aad iyo aad u dhib badan ku dhacay oo xaq uu helayna aysan jirin markii uu soo raystay Uberkii intuu ku noqday afar bari asagoo wada in laga xirtay lana yiri dibda ma lagu furmayo waa arrin aad iyo aad aan uga naxnay waxaan la socdaa aniga afar sano nin waday gaari oo dambi aan lahayn waan ogaaday inuu dambi maca lahayn waxa u soo furay asagoo aan background checking maray insurance haystay kaari cusub watay in laga xirtay ilaahay khayr ha siiyo community-ga madaxdiisa Minnesota ride share awl nur farax awl nur shire waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay asagii teamkiisa iyo Abdisalaan oo la kulmay qofkaas markuu u sheegtay dhibaatadii laba maalmood gudahood in lagu soo daayay meel laga la xariiro dadkii dhibaatadu waa geysan ka dhaa dadka Soomaaliga ah oo dambi way geli karaan haddii laga galo marka haday galaan iyo haddii laga galo meel ay la hadlaan oo horta wax u sheegtaan inay helaan baa muhiim ah marka waxaan codsanaynaa Uber ayagoo aan dad runtii maanta aan ku faraxsanahay inoo joogaan haday tahay leaders ka maaragtay noo shaqeynayo awl kamid yahay iyo Abdisalaam ba horta inaan helno horta aan wada hadalno waa aan heshiino horta inaan helno oo Soomaali haddaan aan helno meel horta aan u dacwoon oo wax u sheegano meesha noogu darani waxa weeye waa halkaas anagu eed ama aan yeelano ama yaana yeelan horta furay albaab waana helno marka Ilaahay mahadiis waxaa ah in dad ay noo joogaan maanta madaxii oo Uber laftigooda u shaqeynaya oo walaalkeen uu nagala joogo Abdisalaam Yuusuf ilaahay khayr badan ha siiyo meel aan soo dacwoono ayaga laftigeeda noo wax noo gudbisana inaan helayno waxaan ku celcelinayaa oo ku celcelinayaa anagu horta marka koobaad inaan midowno oo midowno
مدح نوش غين السنة أنا معرك احترامنا ولاش غينه أنا نوحنا أنا قرصن أنا معرك احترامنا هذا وركي وديري مرة بعد يمر تبناد وما سنتين بسم الله الله بسلام على سيدنا محمد آدي آدي أمها سيهين قولوضا نوغتي ميد هوبركا واسود وينينا وحال مالينا إن شاء الله باهيدين انت بدانيقا كهال دونا أنس دقيسانون إن شاء الله ميدوكو باد وحان أباهانا يهدانا هاي دراولادا ريمينا السورة هوبركا وحان أباهانا هاي دورا ريموت ميدوكو باد وحاويان انتان او دراولا وحان فيليا انتوضا بدان باهمدي دمانتوضا هاين با account code deactivation baa lagu sameeyay waa laga xirtay inta gacanta laga xirtay gacanta taaga all these drivers are deactivated their accounts wa iska dajiye midda labaad waxa dibkana haysta wuxuu yahay reemana soo hadaanahay markaan bilaabayna huberka rate sare ku bilaabeen maanta rate ka hoos buu yalla x ka inta bandakan x bay u badayeen x ka waxa lagu bilaabay $1.95 maantoon joognana waa $83 waxa $83 way 83 cent raali hada wuxuu daran noqday uu ka hooseeyaa intii markii la bilaabay waa koow waxaan u baahanahay rate ka in meeshiisa lagu celiyo iyo kasaran u baahanahay la able inflation baad ay gaaska waa qaali guriyihi waa qaali insurance-yada waa qaali taxi-ga waa qaali family baa la wada bixiyaa maart guriyaha dhan baa la wada bixiyaa marka in rate ka kor lagu meesha uu joogo 195 iyo ka badan baan u baahanahay Soomaan walaabo midda saddexaad waxaan u baahanahay baabuurta kuwa business ka lamazinka in ay at least baawra qaliban wadanaa 70,000 ilaa 100,000 kuna in ay 10 years ay ku jiraan iyo ugu dhow yaraan 10 years ay ku jiraan suuqa waa qodobka labaad aan u baahanahay left kuwa laftigooda hadda waxa qorshe loo geeyay dawladda loo geeyay 150,000 baawurki ka badan inuu suuqa laga saaro uma baahnin unlimited baan u baahanahay maadaama baabuur qaali ay yihiin mile ka badan waxa saarayna waa huberki iyo liftiga loo ordayo waa saddex waxa kale oo aan ka codsanayna baabuurada aan soo gadanay markuu qof uu baabuurka ka jabo in maintenance kiisa iyo wax ay nagu soo celiyaan maadaama aan u shaqeynayno huberki iyo liftiga inay wax nagu soo celiyaan oo ay naga kabaan waa u baahanahay waxa kale oo aan u baahanahay rate-ka dadka shacabka markii la qaadayo dadka aan qaadayno anagu waxaan immigrant baan u badanahay dalkan dad cadaan iyo inta badan ba jooga cunsurinimo wax jiraa jirtaa iyo naceyb marka rate-ka dadka ay rate gareeyaan 5 star-ka adiga aad siinayso asagana 1 star ku siinay ama waaba qof madow uu sidaad ku naceyb yahay in rate-ka nagala joojiyo absolutely baan xusanaynaa Soomaan gacanta taaga rating-ka waa inaan codobka waa inaan maartay in nagala joojiyaan u baahanay absolutely laana anagu dad baawraan soo gadan qaaliya shaqo qaali baan hayna dadkan cunsurnimada nagu jirtay midida aan noogu dhiibtay ninkeena dili laha inaga daaya aan waxaan u yeeraya oo iyaguna si kooban aan rabaa iyaguna inay uga hadlaan hay'adda la yiraahdo Minnesota Ride Share Drivers Association afayenkooda oo la yiraahdo Ahmed aan horta darawallo waa in salaamay aan salaanka bacdi meeshan maanta waxaan isugu imaanay inaanu sheegano baahiyahan aniga magacaygu waa Ahmed waxaan ka tirsanahay hay'adda Marda waxaanahay afhayeenka hay'adda Marda Minnesota Ride Share Association oo ku taala magaaladan oo runtii facilitate gareysay ama fududeysay intan oo daray walaa inay isu yimaadaan waxaan rabaa horta hal mid inaan clear ka dhigo meeshan ama kulankan ma aha kulan hadda intaan idin dhex marmarayay aan wada sheekaysanaynay kulan ma aha lagu furaayo account xirmay iyo arrimo idin ka xirmay waa kulan wada hadal darewalladii iyo Uber waxaan rabaa inaan idin tilmaamo hay'adda Marda Minnesota Ride Share Association waxay leedahay website website-keeda ayaa galaysaan oo minnesotarideshareassociation.org marda.org form baa ku jira formkaasi waa form intake form la yiraahdo formkaas ayaa buuxinaysaan kadibna si toos ah ayuu noogu imanayaa formkaas ayaanu waxaan la sheer gareyn doonaa madaxda Uber oo idin hor fadhida iyaguna imaqlaayaan maanta war ma ismahan
كدبنا كيس باي كيس أي أوفيرن دونان حالة ذهينا سيداس أي قف كل وجوسه دينيا ما هينا أنا كيسوع عيسان أما عول سوع عيسان عول نوسو ديني مركب واحد ربع أنت مزلف عن هرتين مرة كقوات وعن ربع إن ظلم رو وحيابها إنه كعبنا إنه إنجا أس إن دري والله أهان دري والله أهان وأنا سوكو بدونا وأوجا هاي سؤال بضم بقبتين وعن ربع إن سؤاله إن سوكو بتين أنا جا هذا إنه دري والله ذن هاي وحنا دون إن حقها حقوقها صوص على كو وحنا ربنا إن إنه هلا قيمة معقولة أو قيمها لو قاعد كرو منت كي يوم مايلكي إسوافقسن، وفير ريت بان ربنا وقيمة إن كر لو قاعدو قيمة هذا لو قاعدو مقالة ده وقيمة جمان نجومنا في لا ما ربنا، وحن ربنا إن سيجار الله في ريو وقيمة هالكر لو قاعدو بابورت SUV جا يوبر بلاك جارهان، وحن ربنا قيمة هاوبر بلاك يوبر SUV داون تاون كي ايروبورك قيمه سي هور ان لوغو سو عليو ورمسكوب ما صحسنahay ان اوبر وحن ربنا ان لوغو مهد علينو لود كا اي نغا سيين ان ايروبورك يا اتينادا اي اوبر بلاك او سو داين لكن انتا سي نغو ما في حقوق دهرادا نغا مقن وحن وباهنahay meditation room meel dare waladu ay ku sugan waxaan u baahanahay musqulo war ma saxsanahay okay waxaan u baahanahay inaannu helo dare waladu inaannu helo xuquuq ah at least inaannu helo $25 per hour minimum wage wax u dhigma inaan helo ayaan u baahanahay waxaan u baahanahay inaannu helo an insurance occupational insurance waxa la dhaho caymiska shaqaalaha hadii darewal wax ku gaaro shaqada asagoo shaqada ku jira hadii darewal lagu dhaawaco aan hadii hidan lagu sameeyo waxaan u baahanahay darewalka miskiinka caymiska fargaraya war masaxsanahay waxaan u baahanahay protection from harassment waxaan u baahanahay protection from discrimination darewalada halka fadhiya kala bar oo bar waxa lagaga xirtay akoonka in wax ka yar mid qaala daratin oo macnaheedu yahay in qofka uu qof customer uu su'aalo weydiyo su'aalihiina luqad la'aan iyo cultural differences ama background culture ahaan in qofkii uu qofka dacweeyo wax bila macna war ma saxsanahay waxa kamid qofku inuu wada ديتورا او حيران انتو قفك كلا سوى وريغو هدونا او دهي جي بياس تما يقان سيدا لو آخريو ما قران ايو لو قدنا ما يقان إلا كمبيوتر كو جي بيا ديتور كما أركو سيدا أصدرتين ناكوان كلا غحيري ورمس حسان هاي وحان اوبا هانا حقوقها سنانو هلو اوبر كهلو اوبر حقوقها هدانو كوينو اناقو حانو آذينا نكست لابل وانو دقالمينا اوبرنا هشيس منه لكن اوبر وحان كعود سنين انا حقوقها هلا وانا مهد سنتي واقع بحي ما انت ماشي وحان اني ميدو نلوش اغي ان وحا اوغو مهم سن شاقا دينا لغا هالدي دونو ام وح لغا قوان دونو او اها ان دي وحنا وحاوي لوا غمادو ام كالقادة يا هوشا وحنا وادع دوين ايا كيساس ايا وحيابا او حريتان كان ايا وحيابا ايا كمديين وحنا وشاقا دي رسمي اهايد والعقبان دونيني waxa ugu muhiimsan ay nu usoconaa waa in aan lacag ku shaqeyno hadda waxaan ku shaqeynaa lacag ma aha downtown Minneapolis baad ka tagay $9 ku geeneysa an waxad $9 waxad ku geeneysa airportka hadii aad laba saac aad si gasho traffic jamna shilling kugu kordhimaayo waka waxaan u baahanahay waxa weey rag baa tilmaamay wax ka sa mileage in lacagta wax laga bedelo time ka in wax laga bedelo aan gaariga HQC wala sheegay mid kale iyadana aan aad loogu leexan waxa weeye Uber ka insurance is deductible ku waa $2,500 marka ninkii miskiinka ahaa ee Uber ka waday kolku isaga oo shaqo ku jira oo shil galo xaqoodu dooni accounting ina la xiro gaariga waxbu noqday la yiraahdo $2,500 xageebu u dooni waa deductible ah intii uu shaqada la'aan oo shaqala aanta ahana wax payment ama heliye shaqadiina waa
full time job oo meel kale oo wax ka soo galan ma jiro ciyaal baa u jooga aan dadba xasba u jooga reerba u jooga marka waxaan u baahanahay xuquuqda rasmiga ah ee darawaliintu ay doonayaan in ay helaan oo noqoto shaqo oo qofku inta uu ku jiro 8 saacad ku jiro waa inuu lacagtiisa lacag saga u dhiganta u helo marka waxaan ku soo gabagabeynayaa oo walka waxaan ka rabnaa mid kale maanta waxaan mahadaa in ay gabadhii communication ka u joogtay ay joogto communication ka dib badan baan ku qabnaa laba arimood baan yaan ka tilmaamayaa mid waxa weeye dadkii oo u badan foolan dad wadanka soo galay u badan oo luqadda ingiriiska aan ku fiicnayn iyo dadka aad communication ka geysateen oo ma garanayo indii iyo meel la idin joogo anuu oo ayaguna Indian English ku hadlaya. Marka waxaan u baahanahay waxaas oo dhan in wax laga qabto. Hawshaas oo dhan in wax laga qabtaan u baahanahay waxa ugu muhiimsan waxa kale oo dhan waynu ku heshiinaynaa lacagta in la kordhiyaan rabnaa. Habeen anoo shaqeynan ba laga xidhay. Waxa lagu dhahay saacadda iyo saacadda. Saacadda iyo saacadda. In badan ba ka dambeysay aan qaaday xilliga waxa ugu dhahay qof doon intuu ku soo fuulo albaabki dambe xilligu furay ayuu qof qaamka kaga soo booday eryaday anigana kamera bay taala waxaan ku dhahay uberkii war kamera waa haystay iminka waa nin soo diray ii sheega waxa yar anaku qofka anaku kuma sheegan qofku yahay waxa waxay dhahay qofkani markiiba maxaan karo markuu arkay qof qaaban uu cararay marka waa degu dhaan marka aan ku yiri camera waan staay hadda ni soo dadari shaq waxa rabtiin saasa laga xidhay marka aan waxaan rabaa imka camera uber ku leeyhin ee wax hor dhig ka arkayaan hana la siyo abana ka ibsinana de taasa rabnaa anaku uber ki ila haddu ga xidhay 4 sano wad okay ana horta travel oo uber ahay waan liiga xirtay waxaan u maleynayaa dadkan walaalaheena inay same yihiin laakiin basic markaan su'aasheeda oo aniga ahaan ikhoseeso aan weydiiyey waxa waaye 2020kii ayaan wiil waxaan ka qaaday xaafad meeshaas ah go'an baagay ahayd way raacay meeshii baan geeyey oo rabay marka soo laabanayna wuxuu dhahay meel tu meel jirto igay waxaan ku dhahay ma ku geey karo waan sii jeeday aag weyn oo biyo oo watay halkaas iga dhuftay anoo sii jeeday inta iga dhuftay waa xanuunsaday marka albaabkan kuraastana wuxuu ku shubay biyo oo kalar oo watay ninkii waa cararay boolis ayaa wacay bas dii qof dhaawac wax gaaray oo xanuunsaday oo xanaaqay bas sawiraan ka qaaday maadaama oo dacwo iyo waxaasna diyaar uma ahayn booliskii adda dib ma qabtay ma qabaan ku dhahay marka laakiin xanuunki igu dhacay aan wacay marka dambana waa iska dhaafay waxa dhacday Uber u diray sidaas aad dhacdaan ku dhahay kuraasti iyo wasaqdi markaan meeshii dhaqada geeyayna $160 lagu dhaqay $160 marka lagu dhaqayna waan u diray rasiidki $80 soo direen qof dhaawac qabo oo haddana lacagti half laga dhigay marka waxaan ku dhahay anoo dhaawac qabo oo ninkii i dilay haddana lacagti aada bixinaynina oo rasiidkiina cadeynta nay soo diray maxay ku dhacday isbishaal waxaan u maleynayaa uberka dhibaatada jirta waxa waaye qaybta safety-ga laba dhibo darawalka laba dhibo qabaa dhibkaas oo ah qofka oo qaadayo background check looma diro oo wuxuu yahay ma ogo laakiin darawalka background check loo diraa
قف كان إنه كدلا إن كلا ريسكي سمو بقرن يسد أو وحن كل شقين أنواس ريسكي وقابت سيفتي أوبر كيسوا وعلي وحيد دهن لب ما قبتها لب ما قوان كل هاي واحد دعوه ما قبتها ما قوان كل هاي only لعكت إن لي صدر أباهنا هاي وأن كل قي قف باودي قف كل بعض مركا قاعدنا والي جحرت قف باودي مركي اللي لحد لاي سيفتي جاي سو عقاب السيفتي أوبر كاي سو عن لو قفاد رايد مركا قاعدنا والي جحر باجرون جيجا ليدري باجرون جيجا مركا وحنا كسو بحي تجد أو أنيق أنا قوي وأنا أوبر كو قاعدين أو تراك أكو قاعدين أو أكسيدنت هاي وحال جايجا حرنا وحالي ده هاي تجد كسواي وطن كنا شرعي هجرة قفك محكمة مركو هذا والله حكمه أما حبسه وقلا أما رصيد لعقو بحياة ما شاسي كل مرتين سدا أنا أمس أنا هاي نولج كيجا رصيد كي after 2 years شقق على أتراجع إسكا هذاي مرول بنوا الله اللي جري ليفتي كي رصيد كي ودين ليفتي كي رصيد كي أقدر أصعد ليفتي كي حد كوش قيا أوبر كي ودين أنا إيه فران سؤال شيء إذا مركب حتى هاي ليفتي كي يا أوبر كا differences كل حاجة safety كذا وسؤال شيء ذي كوات لكن أنا أهان وح أمس أنا هاي رصيد كي مركب ودي بي ها policy sorry guys that court هذا مكوا هذا الكحوجا وركا وحان سؤال شيء مهم ذي وحتها قفل بنا قريو كصباحا شغل صدنتي ما أنت وحب فيلني المرك كله عن حنون الله ده إنك استوعاني عن كل شيء قينا يا أصو كوفي نينتين جرو عن توان بلاد 2020 أردن أو بروش قينا أكتوبر عن اللي جاء أصيغو عذر كجرو مركب وحارب السنة يا أنيجا إن أكون كلي صفر دتك إلى مد إحنا الله فرو وحد مودة وقت جو حيدن كقولوا ميا وحيابه مهم كهيد إذا كون شيء هل كيس بعد إلا يمانت أن كل لغة إنسان إنه إذا كحرمي سببته كهذا حرمي سبب تدك اللغة الحين وكل دويني هيمب قف بجار باللغة حري لما أنتين وحوي أكتها يوال إذا كخل دمي كيس كأسرع أجار ودكتا وواحد في جواله وواحد شخصي كهجار هيالو وح مهمة فرصة لما أنت هاي ستان كفائدة ستان صدق حربوت بمهمة وحيابها ميتر كه قف كل لغة حري أورن diyaar bay u hina u furan sidoon tahay lagaaga xiro waxa saddexda ugu muhiimsan waxa weeye ina ka hadashaan waxyaabaha xuquuqda u leedihiin benefit ka leedihiin labo qiimaha aad ku qaadaan iyadoo wax walba ay ka cayaan gaaskii kacay isagoo ma taqaana uu kacay ma taqaana inflation jiro guriyaha kiradoodii kacday in halkii la rabay inuu qiimihii kor u sii kaco inuu hoos u sii socdo qodob kaan aasaasi buu idin yahay kaasina ka hadashaan laba waxa ah qofka haduu wax ku noqdo meesha ama baabuurku ha ka baabuurka laga haleeyo ama baabuurka laga jabiyo ama ha wax asaga hal yeelo xuquuqda uu leeyahay taasina in xoog la saaro saddexda qodob baa ugu aasaasi ah hadii marka saddexda qodob aan isla fahanteen waxa loo gudbayaa waxan aan sameeynay ee aynu ku heshiinayno idinka oo darawaliinta ah iyo ma taqaana Uber maamulkeedii Abdulla Khair Allah hashii oo kasoo shaqeeyay yaa dhaqan gelinaya goormay dhaqan galayaan hawshani goormay shaqayaa shaqada qabanaya hay'adasi markaas halkaas soo galeysa waxaan u baahanahay marka muhiim ah koow intiinan oo dhan hadda wada hadashaan waqtigu wada ka dhacaya fursadana way idan ka lumaysa idin mana soo marayso fiiri waxaan rabaa marka laba saddex qof intaad siisan cases specific ah saddex qof kaliya intaad cases siisan in loo gudbo marxaladda labaad xageeban halkan uga gudbayna goor maan helayna xuquuqdeenii
سان أهلينا هل كاسي أوبا أنت مركز إن لقى بارو مركز إس كده حساب ما إن جم موجودة إس دحيا عفر بدن باي إن كده موجودة وحي أوبا هن هاي قاب كيف عنو هجاتينا إن هوسن فرصة داسية إن اللومن وحوي وح وحال سمارد وحيكون مهما هذا وح أمورش أورون بهو يدنا أورون زماها وح دراول كأورون بكمل كان أورون وح كانوا نوع بين بينوي وح إذن كحقول الذين أتكجشان ست هاسي هركش وحال ربطة لواقف صدح قف ووحيد لمن هدا هلكن كم مكان كنته وحي كدم بيان الله جدبو حجان محن وذا قبلنا جور ما يهوش على قبسو ميسا حقوق ذي جور من هلايا قف كلا لوعي تشابان هو بركول لوعمي كرة فاضي بابور كيسنا كتشابي حقوق انتل اك بيسين كران سؤال هسا وبه المرك مهم كأ لكن والله إجا حرت أنا جا والله يوسف بودي ووأنا حي مهم آه وحصلنا مهم آه والله جا حرتي سأل يوسف سيدايا قال يوسف سيدين سنو تشوكته مرك إن لسيدايا حقوق معها حقوق هذا أصلا وين كام قنت هاي إن يوسف علي بحر حقوق وين معها لكن وح حقوق هذا وح ويان وح أذكى كام قنا له هالشو وحن ربع مرك ست حدر له وبروفيشنال له دد ولا أقون له وما تقارن سو شقية هو الكرة ساعدها ووبر كدتكو ولا يقارن طبعاً ساعة كبدن بالغ شقية مرك طبعاً كيس ساعة ما وحودك ما أمالي طبعاً كساعة قفكو شقية وحودك مو بهنية حنو بهنا مرك لا بقف وكله أنت إذن هذا شو إن أوجب جذبنا عبد يكوح ذي السنة حجاي إنه وضعن حجاي إنه جينا يان قال ما حقوق ذي النهلينا وكبر حياة بما سنت ما عايز وابختار ووبر وحن وضع مدوشان سنة وحن فول تايم تبدن ووبر حنو شجعان إن معناها ما يلكي لوقا هذا يدستري سنتيس لكن أنا جا مرة كم قالوا بي سي قطعي إن تاسو شير بانك قاعدين دان تايم من يابريس تو إيربود dad ki rider kiya qaaday waxay tuseen lacag aad u badan in la charge gareeyay iyo waxa arisan bay soo galeen maxaa dhacan ku wala sheekaysay ani markaa lacagtan ku qaaday waxay tuun $8 dhaantan to air to the airport qofkii kasta markay wixii tusay lacag $92 in laga qaaday uber excel maalin kale waxa dhacday falcon iska ciyaaray qof baa qaaday symbol bank geeyay wixii tusay $103 ana waxa la yeesay $33 marka macnaha halka wax ku jirta khiyaamo badan ba ku jirta waxa ilaannu u caasanay inuu uber wax ka qabtaa maasha intaasan ku caanowayn salaamayaan aan waqtigana waa nagu gabaabsi waxaan codsanayna waanu hadalnay waxyaabaha aanu sheegnaa waa sheegnaa waxa jir wax la yiraahdo mutual interest war dhabarka iyo xuquuqna aan dhabarka ku xuquuq waas la shaqeynaa hadaan aan shaqeynaa kambariga uber la yiraahdo ama lift la yiraahdo ma jireen waxaanu sheegi karnaa sheegnay hadana waxaan rana marka dhibaatooyinka aan sheegnay oo mutual interest ee naga wada dhaxeeya inay nooga jawaabaan oo anagu boolka xageen oo ka yimaado xagooda u aado aniga waxaan ka mid ahay dadka wada balaag uberka magaalada markay iimaaneen uberka waxay qaadan jireen commission 8% ay ku bilaabeen maanta waxay qaataan 35% or sometimes more marka waxa jirta markii gaariga adiga aad darawalka tahay gaariga aad leedahay insurance iga bixisid gas ka bixid maintenance ka bixid car wash ka bixid haddana laga qaaday 35% iyo wax ka badan ya go'aankaas gaaray maayiga iska gaaray waxay rabaan maalinta iimaaney 8 bay ku imaadeen maanta 35 up to 40 qaataan sometimes waxa dhacaysa darawalkii jooga downtown St Paul downtown Minneapolis iyo jooga waxa looga diriyaa load downtown St Paul waa almost 10 miles empty miles kaas darawal kale ma bay gareeyo macnaa dibaad macnaa 10 miles kaas oo empty u yahay darawalka laba bay gareeyo macnaa ugu madad commission kooda mideeda kale waxa jira surcharge ka markay sameeyaan ana fiisay ma taqana distance uu dheer yahay ama iska diidna waxay kugu darayaan acceptance rate ka ay kugu darayaan waxa leeyin waxa ma accept gareys way ka xirnaayaan Well taken. Thank you. Okay. Thank you. Haddana waxa ku soo dhaweynaya maadaama travel kiis soo dhaw yahay Mr. Aaron Bilinick, Head of Uber Public Relations in North America, inuu soo koobo jawaabaha su'aalihii la weydiiyay iyo the way forward. I'm going to here present to you Aaron Bilinick, Head of Public Relations of Uber, to answer generally and set out the layout after now and what's going to happen. Adam.
Thank you, Abdul. And actually, first want to thank Anna. She's been wonderful. We've been taking lots of notes, and she's been translating in real time for us. It's been super helpful. So I wanted to first thank you for your help there. And I also want to first start by thanking you guys again for taking time out of your busy days for being here. And giving us a chance to hear about your experiences and your concerns. As Abdul said at the beginning, this is a listening session for us. And we are going to take back all this information. We heard you loud and clear about issues around looking for the individual who talked about the word communication and us being more responsive. And also concerns you have around earnings and your experience on the app. So, so as noted, this is for us the beginning of a conversation. It's, as I mentioned, our second time here in a short period of time. So we're looking forward to continuing the conversation with you, the Somali community leadership, and working together to address some of the questions you have and improving the quality of the work more generally for everyone. Han anu ka hadlayaa dhibaato isoo gaartay kali ayaan ka hadlayaa wixii kale to general guuda waxa ka hadlay ragii igoo horay oo dhan baan ka hadlay walaalayaal waxaan idin sheegayaa ama qolada hubarka u sheegayaa in anoo dad shan qof wada uu igu dhacay boolis orday booliskii waxa watay niman Soomaali ah hatta dhaawac ba aniga igaaray Soomaalidu ima dhihin wax ay wax ku gaareen shantii qof oo aan waday Ilaahay amarkiis kulligood way badbaadeen waxaana u sabab ahaa dhaawac igaaray aniga ayaa sabab u ahayd Huber way dacwadii Huberka iyo lefti waxa isticmaalay booliska dacwadiina markii dambe waxa qaatay oo ku guuleystay Huber baa ku guuleystay anigana xaqaygii wax liga soo qaaday baabuurkaygii iyo anigii 8,000 baa la leeyay gacan baa la iga qalay ilaa hadda gacantina way xanuunaysaa shaqadii markaan dib ugu soo noqdeen 4 bari markaan waday waa la iga xirtay 2017 bishii labaad ayaa la iga xiray ilaa hadana waa la iga xiranyahay sanadkan ayaan application ka buuxiyay oo aan la habal waa lagu furi doona warka tagana waxa la forever lagu furmayo waana lagu soo jiday application ka hadal lefti waxaan wada lefti leftigi iyo assurance-gi iyo warqadii aan buuxiyay kulliyadna waa kaas waana idiin Huberka intaas aan u sheeganayaa bulshada weynta salaamu alaykum waan waxa sheegayaa bas dad badan baa laga xiray Huberka marka la xiro Huberka ma jiro waxa la yiraahdo hotline oo dadku la xiriiri karaan mar hadii laga xiro meeray at least investigation lagu sameeyo waxa in dhacay sidii looga xiray sidee wax u dhaceen meel ay ku ashkatoodaan ay arintooda dhigaan ay loo dhageysto dadkaasi because dadka inta badan xagan hadlayay waxay ka hadlayaan waa laga xiray intaasuu laga xiray laakiin haddii aan investigation in jirin waxa weyn qofkaasi cadaaladiisa ma helayo ninka darawalka xilliga waxa loo baahan yahay inuu malinaya hotline inaa dadka la dhageysto camerad iyo proof wax la weydiiyo qofkaasi Uberna inay ku dadaalaan dadka darawalada inay weydiiyaan inay camerada haystaan si saacaddii waqtigii wax dhacay lagu haystay oo dhanba ay meesha ay ugu diraan Uber ay said arintooda dhinac loogu ridaday halkee sidaan ka hadlo oo ah dadka qolyaha safety-ga kuwa la wacayo badanaa anaga last name-keena waa magac Islaam waaye Maxamed Xuseen soo dadkan Eeshiyaanka joogo ama ha joogaan overseas ama joogaan always dhib baan ka helnaa oo ah
قابك نوتري جرانين ما قعدوا دوم محمد قدام بيو deactivated for sure مركا طلبات وحوي دنك كاستن كعدي بدن بان كقبنا وروح بعد الله وحير ماشين في اليوم جرنا يوم صابوا ده قف كنا وقف نوع كلا منين با مناك با مجرنيز صابوا وحيرين كعد صاحب كيا and last Friday شايل وطروح عن قاضي أو طالف واسن شقيني مركان دمي وحيصور دعي سكون دي ورقد اللي هي I felt uncomfortable by his comment and my app was closed. Deactivated right away. So always priority wa halas ya customer ka anaga ba shilka galeyno anaga ba wax wadno anaga ba company u shaqeynayno right kan mar walba wax helay customer ka helayo marka arinta aan wax ugu daan jecelan laa rahmaan rahiim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khiyar waxaan ka hadlaya anigu waxaan waday Uber ka 21 days baan waday and I been deactivated and I know reason ka waxay igu yiraahdeen I pick up someone from somewhere in here in Minneapolis to airport to the Mall of America and she was asking me to sit in the front seat and I let them know like you cannot because she was having three children at the back seat and I sent her to back seat I know that she got annoyed and upset and she was yelling before I got there when I got there she jumped the car slamming my door saying whatever she wants F words a lot the only word I said was respect your children I didn't send any email. By the time I left there, immediately I got a message indicating me that you are suspended. And I keep sending them more than 3, 4, 7 messages to her, asking them what's going wrong. I did nothing wrong. Even tell me who I did wrong, because I was having almost like 40 passengers for the last 2-3 days. Even up to now, for 21 days, I haven't get them nothing, except that you are suspended. Your account was deactivated. And it's a final decision. That's exactly what they say. I talked to my lawyer, asking them what's going on. He told me that I think it is a very simple case. So simply go to them, to the customer services, and deal with them. The biggest problem we're having is we cannot communicate orally. We need someone, who human being, we can talk to her. You know, you cannot, the machine has only 3-4 messages in a probability. Do this, if it is not, do this, A, B, C. That's it. So I have that problem. When I was born, I was born in the world. I was born in the accident. I was born in the world. waxaan keydi wax accident ma galin ila driver history iga dhan intaan wada gaari wax accident ma galin maybe geeydaan waa kashay maay ma galin waxay geeydaan investigation ma sameeyno kala soo hadlayna kadib waan sugey wax weyn soo dhawaan waan ku celiyay way markay quad ka istariina accident la galay waxaan keydi ma galin ila iminka markaan la hadlo waxay ku haa waxay quad ka istariina accident la galay kolka markaan la hadlo meelaha koofisiida jooga ila hadlaya waxay galeeyeen waxaan ku tabineyna supervisor ka sare amba manager ka markaan sugana waxay ii soo dirayaan email ay leeyeen supervisor ki uu kula soo hadli kari waayay laakiin waxa la sheegay accident inaad qofki la gashay ha bismillaahir rahmaanir rahiim in badan baan complaining ka hadlayseen magacaygu waa xasan abdullahi waxaan rabaa inaan idin sheego darawalinta uber waxay leeyeen program school waxbarasho leeyeen online oo free ah marka ina ka faa'iideysataan anuu ka faa'iideystay uu ku jiraa appku ku jiraa 100% tuition free marka sandy maxan ku jiraahdaa Arizona State University waa laga qaataa Minnesota kuma arkin dad badan oo ka faa'iideystay laakiin ka faa'iideystay insha Allah waxa ugu badan aan ugu weydiiyay waxa weeye problemku wuxuu ku dhacaa inta badan xiliyada laga baxo kalaabiyada ay saxraasiin ayaa dadka aan ka laga xilaa een marka blog lagu saaro appki laga xiro ee Uberki contacts dad la sameeyay bartan bay sameeyaan bartan ka sameeyaan haddii jiraa dadkii lagu soo jawaabiyo marka waxaan doonaa xilliga laga soo jawaabiyo inaan ogaano waa wana no is the time for you know the answer the for the bill you know aan ogaano kale cid wax ka qabanaysa
inaanu naqaano waan la xiriirno insha Allah inta waxaan ku soo gabagabeynaynaa hawshii su'aalaha iyo jawaabaha waxana ugu muhiimsan meesho underlying factor ah in dadku ay u baahan yihiin xafiis ay toos ula xiriiraan marka ay arrimaha gaarka ah ku yimaadaan kaasna waa wax kamid ah waxyaabaha hadda inaan ka shaqeyno ay tahay bulshaduna ay xaq u leedahay insha Allahna waxaan sameyn doonaa taasna waa la sameyn doonaa waxa ka sii muhiimsan darawalka iyo kambaniga waxay xuquuq isugu leeyihiin ama han noqoto meel loo maro processka markay dhibaato dhacdo ama han noqoto qiimaha lagu qaadayo ama han noqoto xuquuqda qofka darawalkii leeyahay hadii shil uu galo ama gaariga dhaxdiisa dhibaato ku gaadho ama han noqoto xuquuqda uu leeyahay qof la shaqeynaya kambaniga Uber isagoo baabuurka isagu leh darawalkii ah jabistiisa wixii soo dhanay isagu mas'uulka ah waxa hadda kadib bilaabmi doona wada hadalla dhab ah oo ay yeelan doonaan gudiyo matelaya darawallada iyo kambaniga oo ka wada hadli doona sidii la iskula meel dhigi lahaa qaabkii looga jawaabi lahaa su'aalaha maanta oo kale meel ay dadku ku soo hirtaan oo ay day to day gooda kala xiriiraan taas oo yeelanaysa inay toos afkooga Soomaaliga kula hadli karaan iyo afafka kale ee meelaha ka jira Ingiriisigu waa number 1 ka yahay iyo in xuquuqda gaarka ah isagoo xornimada haysta markuu doono inuu shaqo galo markuu doono inuu ka baxo maxaa xuquuq dheeraad ah oo uu heli karaa oo safety net oo anigu saan aaminsanahay ugu horeeyso occupational insurance ka waxa la yiraahdo oo qofku gaariga uu wado hadii ay wax ku soo dhex gaaraan inay Uber mas'uul ka noqoto ilaa $500,000 dhibaatada soo gaadhay waa kala oo kamida in marka kadib la fiiriyo xuquuqaha dheeraadka ah sida hadaa jirato haaskaagu jirado cunugaagu jirado aad maalin of qaadato inaad heli karto in maalinta lagu baygareeyo marka waxa soo dhana waxa noqon doonta wada hadalada iyo barnaamijka hadda kadib la gali doono waxaan inii balan qaadaya inaan dhamaan community go dhan aan engaged la ahaan doono ku xiri doono cidda ay dantu ka dhaxayso cidda mataleysa community-ga ama dhaqan ah ama community ama organization ama organizationis ah inaan mar walba anigu dhex u ahaan doono wixii laga wada hadlayna aan mar walba xuquuqdiina saa ku heli lahaydeen xuquuq wixii ay heleen darawalla inila mid ah saa u heli lahaydeen wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh